waxay la soo xiriiray askari dhaawac ah oo Soomaali ah oo ku sugan mid ka mid ah goobaha caafimaadka ee deegaanka Axmarada. Askarigan wuxuu ii sheegay inuusan ka mid ahayn 500 ee askari ee liyuug ahayd ee loo qaaday deegaanka Axmarada, isla markaana uusan ka mid ahayn ciidamada militariga abiyey, balse uu ka mid ahaa 10 askari oo liyuug boolis ah oo si khaas ah loo tababarayay muddo 9 bilood ah, laguna tababarayay xerada garab case ee militariga ee Jigjiga, loona tababaray inay ka mid noqonayaan ciidamada Itoobiya ee AMISOM ka midka ah. Askarigan wuxuu kaloo ii sheegay in 10 askari ee uu ka midka ahaa ee sida khaaska ah 9 bilood loo tababarayay si ay mishinka AMISOM Soomaaliya garabka ciidanka Itoobiya u noqdaan, in xilligii xulashada ay qaadatay muddo bil ah maadaama ciidanka oo dhan laga dhex baadhayay cidda shuruudaha looga baahnaa oo aad u adaad ka buuxisa, kuwaasoo ahaa buu yidhi inuu askarigu luuqadda Axmariga ku hadalka qoraalka turjunka intaba aad u yaqaano, inuu karti dheeri ah iyo feejignaan dheeri ah leeyahay, calool adag yahay, xafididda sirta ku fiican yahay, 4 sano iyo ka badan askari ahaa dagaalo kala duwan soo galay, shiishyahan yahay, ka suntan yahay ciidamada badi, af gaaban yahay, shaqsiyad iyo anshax wanaagsan yahay, dastuurka dalka yaqaano iyo qodobo kale. Xulasho bil qaadatay kadib wuxuu ii sheegay in isaga iyo 9 askari oo kale soo baxeen 9 biloodna garab case si gaar ah loogu tababaray. Haddaba markaan tababarkii dhammaysanay, sidaan u sugaynay in Soomaaliya loo qaado, ayuu yidhi, oo aan garabka AMISOM ee ciidamada Itoobiya u noqono, unbaa habeen badh xerada garab casena lagu diyaariyey, waxaana nala sheegay inaan baxayno. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ayaa nala keenay, kadibna helikopter taagnaydun baa nalagu guray. Jaha aan u soconnana ma aanan ogeyn. Diyaaradda waxaa nala saaraa 5 askari oo ciidamada commandoska ah inay ka mid yihiin aan u malaynay, maadaama oo hubkii iyo dareeskoodii oo kale ay wateen, ayuu ii sheegay askarigu. Isagoo askarigan dhaawaca hadalkiisii sii wata ayaa wuxuu yidhi, saacado yar kadib waxaan ka degnay magaalo iftiin badan, kadibna waxaa naga sii qaaday gaari qabaalkii milatariga oo buufsan ah, ciidanna saaran yihiin. Markaas ayaan ogaanay in magaalada aan ka degnay ay ahayd Dabra Taabuur oo dagaalka waqooyiga loo wado. Kadib markaan iswareysanay askartii qabaalka sarayd, waxayna nagu noqotay qaadan waa yaab iyo ama kaag, laakiin meel aan uga baxna ma jirin oo dabin ayaa nala geliyey. 10 nagiiba 3 maalmood kadib ayaan dagaal culus oo lagu baaba'ay galay, annagoo ka garab dagaalanay ciidamada militariga iyo Axmarada agagaarka magaalada Dabra Taabuur, laakiin waxaa nagu dhacay wax Ilaahay u nogaa. 4 ka mid ah 10 yagii way dhaawacmeen, annagoon dhaawac ahay ayaana nalagaga soo qararay goobtii, laakiin anigu waan roonaa ee 3 kale ayaa dara. Maalin iyo habeen ayaan isa soo jiidaynay, ugu dambeynna annagoo aysan naf naga bixin naguna jirin ayaan meel tuulo ah nimid. Goobtaas militariga ayaa joogay, waxaase naloo waayey ambalaas 1 marna wada qaada, sidaas darteed ninba marba gaari lagu soo tuuray sida jawaankii, ayuu yidhi. 6 kale waxay muteen war uma hayno, 4 naduna iskama warhayno, oo midba meel goob caafimaad ah ayaa lagu tuuray cid ehelada madii ah oo na ogna ma jirto. Sidanna waxaa noo shirqoolay, buu yidhi hoggaan Xuseen Qaasim, taliye Maxamed Xaaji Tuur iyo Kornel Zakariye. Sheekadaas ayaana dhex martay askari liyuug booliis ah oo ku dhaawacmay dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda, kuna dacdaraysan goob caafimaad oo deegaankaas Axmarada ka mid ah. Haddaba shacabka Soomaalida, waxaan u sheegayaa inaan keli ah 500 askari oo Soomaali ah difaaca Axmara loo dirin, balse ciidan badan oo siyaabo kala duwan oo qafaal iyo xoog isugu jira lagu diray inay jiraan, sida 10 wiil loo qafaalay oo kale.